waxay isku diyaarinayaan qaraabkoodii maalinlaha waalidiintu, balse qaraabku halkani waa mid gabaabsiya, balse kama warqabaan khatarta la soo jaartay. Waxa uu ka mid yahay kubrayaasha halaqyada ah ee khatarta badan ee qaaradda Afrika ku nool. Mar kale kowla walaalkii waa u foorara waxbu qodaya. Sidoo kale waxa soo gaadhay xoojin. Waxa uu ka kooban yahay kubrahan muruqyo ilaa 6 fiid, waxaana uu sintiisu dili kartaa marka kaliya taa ilaa 10 nin. Middani waa tusaale qaadashada khatarta ka lahaari. Dhammaan qoyskuna wuxuu geeskeystay isaga yimi inuu halaqani iska saaro iskana difaaco maanta. Waxay ka fogaanayaan masaafo shurunshuurku maska, iyagoo iyagu isdifaacaya, sidoo kalena indhaha ku haya. Marnaba dhabarkaasi jeedin. Waxa uu ka mid yahay shurunshuurku xayawaanada u istaaga mas walba, xataa hadduu yahay midka ugu weyn oo dhammaantood mar wada liqi kara.
انت بدل مساسك وحا يكمدين حيوانات وكل كي لكل مال اسكا عاب انت اسكا تقع بلسا متكاني ما اها متقع ايا واو كاك دو يحي وانو لسعودا وانو سوغيا سامرنا واو دير يحي وحانا حيسا قاچا بان ولغو يقانو هالكاني كالهاري ada waxaaga oo fadhiya albaabkaaga hortiisa waa masiibada ugu weyn balse shurunshuurka iyo masku waa cadaawo waqti fog mana aha qaar sidaas ku kala tagaya balse la tacaamulka cadaawuhu waa xirfad taas oo loo baahan yahay inuu kowlo barto sida dhammaan makhluuqaadka yaryar oo kale waxa u baahan yahay xirfado badan inuu barto qaar ka mid ah waxay leeyihiin macallimiin badan makhluuqaadka yaryar halka qaar ka midi iskoodu badbaadaan marka uu kadib walaalkii u qabto waxa uu haystaa hal akhtiyaar oo kaliya waxa uu bilaabay walaalkii inuu baro xirfadaha muhiimka tusaale sida cunto loo helo balse waa qalayl hadda cunto badanina ma jirto noqoshada mid lagu tiirsan yahay lagu kalsoon yahay macallin weyn ah oo ilaalinaya waa hawl adag dhab ahaantii kowla waa inuu bartaa jabaqda iyo digniinaha shurunshuurka balse haatan waa uu yaryahay khatartuna way badan tahay waana mid aad u yar inuu shaqadiisa maskaxda ku qabto walaalihii waxay u fogaadeen sida cawsku u dheer yahay si wada jira balse aad uma fogaanayaan waxaanay ka warqabaan khatarta halkani ka lahaari waa meel keliyaata la arkayo makhluuqaadka iyo duurjoogta waaweyn balse kuwa yaryar aan la arkahayn hoosna aan loo dayahayn dhammaan duurjoogta ku xeeran way ku xoog badan tahay balse kama xeelad badna balse kowla isagu weli awoodu ma laha inuu koro dhirta islamar ahaantaasina bilo dhowr ayaa uga hadhay mas-uuliyaddani waxa uu baahan yahay waqti balse qoyskani waqtigu waa mid ordaya dhalashadii kowlo waxay ku baagnayd waqtigii xilli roobaadka kaasoo soo celin lahaa noloshii iyo cuntadii balse xagaagani waa uu daba dheeraaday fadkii iyo daruurihiina waxaa kala kaxay si cadceeda ah intaanay soo diin ka hor baahida ugu weyn waxaa loo qabaa roob waa harada dhinaceeda ma
makhluuqaadka iyo xasharaadka u gaarsato shurunshuurku way is aaseen iyagu aad u fogaanaya. Kawlo waa inuu noqdaa mid adadag siduu u ugaarsan karo ugaadhan sidan oo kale khatarta badan leh. Shurunshuurku ma noolaan karo shidaal aan waqtigan oo kale. Walaalkii waxa uu barayaa talaabo kasta uu ku qabanayo qoobka ciyaarkan khatarta badan leh. Waxaan u barayaa sida loo damco dhibanihiisa. Kawlo waa siruhu u baahan yahay inuu ku badbaado kalahaari gudihiisa. Walaalkii waa mid uga fikiray si aada. Temperature-ka ama heerkulka xagaagu waa mid koraysa kacaya, waxaana u beddelay dooxada yar ee nagaaran moofo. Waxa uu ka qaadayaa xataa kulaylku tamartii ku noqon lahaa mid firfircoon. Mararka qaar xataa waxa uu ka qaadayaa adkaysigii uu ku fadhiisan lahaa. Hagaag, xataa hurdadu waxay ku kaydinaysaa tamarta. Qallaylka, kulaylka, iyo dhasku halkani waa u dabci, waxaana kor u kacaysaa dhimashada halkani. Dhibic biyaha halkani kuma tiixin bilooyin dhowra. Iimaanka nolosha ee saxaraha Kalahari haatan waxay waajahaysaa khatar weyn. Waxay isku beddelaysaa arladu casaan, tanna macnaheedu waxay tahay nolosha gabaabsiya. Ciiduna waxay daboolaysaa sagxadda dhulka. Waxay ka mid yihiin xayawaanada aan duxda lahayn, isla mar ahaantaasina dhowaan waxay waajahayaan macaluul ba'an.